السلام عليكم أردت فصل كل حد كسر دوادا مادة ساينس كا مادة ساينس كا وحنا كبلاب إن عشر كيشانات عشر كرا وحنا كسر صار لجناي خافية دا طحن شجناي صد حلاقة يبيه خافية دبن ميت ساعتا يميت شرفا عشر كينن عشر كا ورا مكان ميت بين كسر لجناي لبادي كلان عشر كنن كل جنن وحنا كبلاب إن سينجل موفبل بولي خافية دا دقاقيس وحنا كسر شيء دا تيحد نيدن صار لجناي single movable pulley khafiyada dagdagaagaysa is attaching single movable pulley khafiyada dagdagaagaysa is attached waxay ku xiran tahay to the load load ka ay ku xiran tahay tiyaran waxay lahayn gidaar bay ku xirnayd tani waxay ku xiran tahay walaxda la qaaday lefteed ay ku xiran tahay qaabka ugu xiran tahay waan arki doonaa it moves waxay u dhaqaaqdaa up and down اب کر یہ ہوس پہ ڈقاغلا ان موفبل پھلے خافیت مرکاسی ڈقاغلا دا لوڈ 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 کو مرکا وحا ہوئی ہے والا حدا لگا دا ہے اے خافیت اللہ کو قاد ہے لخافیت اللہ فتے دا لوڈ کو بلگو قاد ہے وحکل اللہ مفل ہے لوڈ کا آن دا ایفرت والا حدا لگا دا ہے آن دا ایفرت یہ کرتی دا لگو قاد ہے موف waxay u dhaqaaqaan waa noocan khaafiyada موف waxay u dhaqaaqayaan موف waxay u dhaqaaqayaan in the same direction jiha isku mid ayay u dhaqaaqayaan tii horena waxaan lahayn opposite direction bay u dhaqaaqayaan bal tan u fiirso same direction bay u dhaqaaqayaan isvorted at khaafiyada waxa laga hayaa khaafiyada waxa laga hayaa at two points laba meelood baa laga hayaa haddii aad dawo fiirsato tii horena meel kaliya laga hayay waa tan khaafiyadii dhaqdhaqaaqaysa markaa waxay ka kooban tahay three components saddex qaybood bay ka kooban tahay waa support waa halka laga supportka waxaynu sulaa aqoonsanaynaa inuu yahay meesha khaafiyada laga hayo iyo khaafiyada lefteed marka khaafiyadani waa movable way dhaqdhaqaaqaysa sababta uu dhaqdhaqaaqaysana waxa weeye meel kuma dhagsane ee ama gidaar kuma dhagsane meel cidlaab ay haabaysa markaa een walaxdan hoosana waa lowdki weey lowdku mar walba waxa weeyaan waa walaxda lagu qaadayo marka khaafiyada marka sawirka movable pulley khaafiyada dhaqdhaqaaqaysa sawirkeedu saas ayuu noqonayaa magacan dhaqdhaqaaqna waxa laga keenay waa taa dhexda taagan marka ay xadhig markaas u hayo waxaan u sii gudbaynaa noocii saddexaad oo noqonaya block and tackle pulleys waa khaafiyada la isku dhafay khaafiyadaha la isku dhafay xagee ka imanayaan marka waa labadii hore la isdhex geliyay oo plug and tackle waxay u taagan tahay laba khaafiyadood bay markaa u taagan tahay si kala duwan markaa u shaqeynaya pulleys can be arranged khaafiyadaha waxaa loo habayn karaa in a such way habba loo habayn karaa markaasi habkaaso that one is fixed kaaso mid ay xiran tahay waa sawirkii hore ma garanaysaa that one is fixed in mid ay xiran tahay and the other one talabaadna is movable ay dhaqdhaqaaqaysa markaa labadii khaafiyadooda wada shaqeynaya dhabalka ha midna way xiranto gidaarka ku xirantahay midna way shaqeynaysa lowdkay qaadaysa saadraadeed habka noocaas ama pulley systemka noocaas waxa la yiraahdaa block and tackle pulleys waa kan sawirkii qaabkan markaa uu sawirmaya xagga sare waxa marsan T fixed ka ah oo gidaarkan ay ku xirantahay oo taas markaa iyadoo dhaqdhaqaaqaysa tan dhexduna waa movable ama waa tii dhaqdhaqaaqaysa weeye labaduba waxay u shaqeynayaan qaab markaasi haddaynu eegno kani waa xarigii xariga marka qaabka loo soo jiido khaafiyaduhu qaabkan bay wada wareegayaan kadib lowdkii ama walaxdii dhulka taalla bay soo qaadayaan haddaba tani waa fixed oo xarig kuma xidhna tanna waa movable oo way dhaqdhaqaaqaysa xariga ayaa haya labada khaafidoodba kay qaadayaan waa lowdka weeye oo walaxda la qaadaya waa lowdka weeye arday casharkeenna laba qodob oo aad u muhiimayn dhiganay waa khaafiyad nooca labaad ee khaafiyada iyo nooca saddexaad ta labaad waxaa la odhanayaa single movable pulley ta saddexaadna waxaa la odhanayaa block and tackle pulleys waxaan ku soo gabagabeynayaa all machineska dhan waxaa loogu talagalay in walxaha lagu qaado wax kale laguma falo khaafiyadahan aan ka sheekayn oo dhan dhammaantood hadafka la leeyahay waxa weeye in lagu tuso inay walax qaadayaan intaasan ku soo gabagabeynaa aad u mahadsantiin wabillaahi tawfiiq